iyadoo dhan dadkeenna meeha joogaanba kacaankii labaad ee dalkeenna ka dhacay waxaa madax u ahaa maxamed cabdulla xasan. Sayid maxamed cabdulla xasan wuxuu ahaa ninkii ugu horeeya ee gaalada la dagaalamaya naftiis uhuru ahaa oo inuu soomaaliya xornimo u socosho ayuu doonay. Ujeedadiisu waxay ahayd gobonimo doon. Meeriska dhulka, dhulku wuxuu sameeyaa laba wareeg, mid uu ku sameeyo urbitka dhulka dhexda. Yaa kalanta arday kalanta ayaana doonaynaa marka adiga ama kaagiyaya argagaxa boo macaan.